dad badan 13 November ay dadku ku dhaleeyeen bal maxaad sidee 13 November waa dhici doona walaa 13 dad waxaanu qaanay waxaanu heshiiyay inaan qaanay markuu mucaaradku 100% control oo yaraa ma ixtiraabsani nidaamkan dawladnimo dawladnimadeenu ma wax yeelaysaa dawladnimadeenu ma toogtiin oo dibadda oo dhan maanta international committee wax leeyahay wax badan buu naga joojiyay wax leeyahay heshiiya annagu idima caawin karno inay koos haysta ee ictiraaf oo inuu doonayno sanaam sii fogaanaya nabadgelyada yar ee aanu faa'iido aanu haysanina imika gobolada dhan marnay ilaahay mahdi nabadgelyada ka jirta brito marka 13 November yimaado taanu ma qabano in nabadgelyadu si ahaanayso marka ilaahay hanuugu aan maaragtay inuu gargaaro oo halka inuu maaragtay aan wax aadi aad la fjabayna aanu ugu dhicin laakiin taas aqalka ugu doonaysa waan aqal la keenaa tii aqal la waayo tii wax weeyaan nasiib darro inuu ugu dhacayso واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها